dhalinta isxilqaamayaasha deegaanada Puntland oo maalmihii ugu dambeeyay shir uga socday magaalada Galkacyo ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay duleedka koonfureed ee magaalada Garowe abaara saacaddii 12:00 habeenimo, waxaana soo dhaweyntan qayb weyn ka qaatay bahaweynta Waan Awoodnaa iyo dhalinta magaalada Garowe. ugu horeyn marka ay soo gaareen dhalinta isxilqaamayaasha deegaanada Puntland, duleedka magaalada Garowe ayaa jawigu sidaan hal mar isku bedelay. Kadib waxaa loo soo galbiyey bartamaha magaalada Garowe ayagoo lagu soo wareejiyey barxadda weyn ee caanka ku tahay caasimadda Puntland. Intaasi kadib waxaa dhalinta casho loogu sameeyey iyo munaasabad sugatina hodheelada casriga ee magaalada Garowe. ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa qabanqaabada iyo soo dhaweynta Cabdiraxiin Cumar Cismaan. Dhalinyaradeenna waa ogtihiin shaqadii noo soo qorsoomay iyo maaragtay shaqada aan soo haynay. muhiimadda waxaa weeyaan inaan mataqaana shaqadiin halkii kasii wadno. mar labaad iyo mar saddexaadna kolley aad baan ii soo dhaweynayaa ee dhalinyarada maarata martida inoo ah. dhammaanteen waxaan nahay hal boodi oo ah dhalinyaro, taasoo muhiimadeenu tahay inaan horumarka mar walbaba aan tusno dadka. Kadib waxaa goota ka hadlay guddoomiyaha Waan Awoodnaa ahna guddoomiye ku-xigeenka dhalinta isxilqaamayaasha Puntland Umul Khayr Axmed Cawad. waxaan leeyahay marti martihiidin soo dhawaada kusoo dhawaada caasimadeennii waayo Garowe dadko dhan bay u dhexaysaa. waa waxa la wada leeyahay. waxaan leeyahay in dadka safarka Ilaahay inuu nabadgeeyo. intaasi kadib isna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhalinta isxilqaamayaasha Puntland Cabdullaahi Cali Cartan. waxaan caawa dareemayaa runtii dhalinyarada Puntland iyo Soomaaliyeed in baraarugii si rasmi ah runtii u bilaabmay, baraarugaasoo ah ka madax barnaamij siyaasadeed, mid dana shaqsi, mid magac doonis, iyo mid mansabtoonna. waxaan idinka sugayaa sidaad caawa ugu soo banbaxdeen, bannaanka ugu soo baxdeen, inaad hagaajinta magaalooyinkiina, hagaajinta deegaanka aad joogto, hagaajinta gurigaaga, horumarinta iyo dabadiska deegaanka aad ku nooshihiin inaad kaalin ka qaadan doontaan. ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cabdiqafaar Sheekh Cabdiraxmaan. runtii aad iyo aad bay waxay nagu tahay farxad inaanu idinku soo dhaweyno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xilli aad u dambeeya, oo waxaan u malaynayaa waxay ahayd xilli 5 saac xameynimo ama 11 ka dambeysa. ma xasuusto waqti xilligan oo kale cid la soo dhaweeyo, laakiin tan waxay tilmaamaysaa jacaylka iyo rabitaanka laydin hayo dad saacadda la sugayo, oo laga yaabo inaan anigu saakay 5 aroornimo shaqo soo galay, maantana aan la seexan laydin sugayay. waxay muujinaysaa in laydin jecel yahay, lana jecel yahay fikirka aad xambaarsan tihiin iyo waxa aad doonaysaan. runtii aad iyo aad bay maaragtay aan ugu faraxsanahay in xilligan ay Puntland ka bilaabatay dhammaan gobollada iyo magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka yaryarba baraarug iyo isxilqaan dhalinyaradu ay ku muujinayso in ay waddankooda wax u qabtaan. kacdoonka isxilqaamayaasha Puntland ee hanqaadka ah ayaa dad badani waxay u arkaan in waa cusub u baryay Soomaaliya. Cabdulla Guure, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Garowe.